صدح تضباط كهورية مركي وسارة الدينتي أوقاف تسوماليا أي قرار الدرتة محكمة قبل كمرودتي تاسو أي كقع صتين لعفي حرية دودنا لوسو علي الشنين أوكو إيدايسناين كوبيرين دينتا كريستانكا إسلام أركانا أي برشادة كود حفافيا كريستان نمضى قدن أوكو صحيحية وزير كدينتي أوقاف تسوماليا شيخ خليل عبد الله أحمد أو تلفيشن كسابتي في هل نقل كمدا أيو دقني سيدن gudoomiye waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa warbixinta gudidi aanu magacaabay qancinta iyo kala haajoodka xubnaha ku eedeysan inay diinta kristaanimada galeen ama baa faafiyeen oo kala haashan xubnood gudidaas oo aan si shakhsi ah wasiir ahaan goobjoog ka ahaa lix kulan oo aan la yeelanay eedeysanayaasha iyo wada hadallo u badnaa qancin iyo dood waxaa nasiib wanaagnoo ahayd in wada hadalkaasi ku dhammaaday inay qirteen tawxiidka kana toobad keenay wixii ka dhacay ee aanay u qastin inay diinta kaga baxaan ama ay cid kale ka saaraan sidaas ayaanay kaga toobad keenayn intii lagu tuunsanaa inay gaaloobeen ama ay cid gaalaysiiyeen sidaas awgeed waxaan soo jeedinayaa in la caafiyo loogana dhigo eedbin intii ay xidhnaayeen ishana lagu hayo dhaqdhaqaaqooda ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan uu wasiirka diinta awqaafta u qoray gudoomiyaha maxkamadda gobolka maroodajee geesta kale magacyada shanta eedeysnaa ee ku qornaa warqadan ayaanu ka reebnay inaanu baahino sababo la xidhiidha xuquuqda sharci iyo dhowrsanaanta bini'aadaminimada halka sidoo kalena aanan helin xogo ku saabsan in la sii daayay iyo inay weli xidhan yihiin oo xukun maxkamadeed ku dhacay sidoo kalena maanu helin wax xoga oo caddaynaysa in maxkamadda gobolka maroodajee ay aqbashay codsiga wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo in kale ismaaciil cabdixasan saab tv